نشرحها قدام كرينك الله هاي بسم الله الحمد لله مركبون رئيس قدومية كبير قارك يقول شعبك لما نحبنا حلبان هذا الشرف شرفت لي برلمان كويتوانات ودي دور شغا قدومك يقول شعبك مرت شرفت بهذا صحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxa sharaf iyo maanta inaan hortiina soo istaago aan rabo inaan ka jeediyo khudbad ku saabsan musharaxnimada gudoomiyaha gudoomiyaha kuxeenka labaad ee golaha shacabka sidoo kale waxa sharaf iyo ah markii ugu horeysay inaan soo sharaxo xilkan gudoomiyaha kuxeenka labaad ee golaha shacabka waxaan rabaa taariikh kooban inaan idinka siiyo CV-gayga waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho jaamacadda heerka koowaad waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho gaar ahaan jaamacadda Muqdisho waxbarashada heerka labaad waxaan haystaa laba master mid waa Uganda midna waa Malaysia khibrad shaqo ku dhawaad 15 sano ah ayaan leeyahay markii ugu horeysay waxaan ahaa macalin wax ka dhigaa iskuulada magaalada Muqdisho ku yaala waxaan noqday maamule iskuul isla magaalada Muqdisho markii ugu horeysay dowladda aan ku soo biiray waxaan ka shaqeynayay wasaaradda kalluumeysiga waxaan ahaa madaxa cilmi baarista badaha iyo kalluumeysiga muddo ku dhawaad 3 sano kadib waxaan noqday xildhibaan 2012 ilaa haddana waa ahay ku dhawaad 10 sano baarlamaanka Soomaaliya aan ku jiray 3 baarlamaan baarlamaanka 19aad ee midkan 19aad hadda noo bilaawday sidoo kale waxaan leeyahay khibrad dhinaca fulinta xukuumadda waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga muddo 5 sano oo xiriir ah maadaama aan waagi hore ka shaqeyn jiray wasaaradda kalluumeysiga anoo shaqaal rayid ah dowladda Soomaaliyeed waxay i siisay inaan isla wasaaraddii aan wasiir ka noqdo intaas waa khibrad shaqo oo kooban waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka 19aad xilligii adagaa soo marteen raadintii codka shacabka maantana aad ku guulaysateen inaad ka mid noqotaan baarlamaanka 19aad soomaaliya markaa fiiriso guud ahaan xaalad xasaasiya lagu jiraa waddankana marba marka ka dambeyso uu soo fiicnaanayay laakiin waxaa dhacaysay in waddanka mararka qaar uu galo fashil amni siyaasad iyo dhaqaaleba marka dalku wuxuu u baahan yahay samata bixin siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale saddexduba u baahan yahay waxaana waajibka saaran yahay hooyada hay-adaha dowladda dhasha oo ah baarlamaanka Soomaaliyeed waayo baarlamaanku asaga matala shacabka doorta sharciyadana siiya sidoo kale madaxda qarankana dooranaya baarlamaanka waxaas oo dhan iska leh wuxuuna la xisaabtamaa oo korjoogteeyaa hay-adda fulinta haddaba baarlamaanku waa wadnaha dowladda hadduu baarlamaanka hagaago dhammaan dowladdu way hagaagaysaa hadduu baarlamaanka xumadana dowladdu way xumaanaysaa oo way halaabaysaa si baarlamaanka mas-uuliyaddaas baaxad leh uu u guto wuxuu u baahan yahay guddoon daacad ah hufan damiir leh
khibrad dowladnimo leh ku hagi kara tubta toosan ee samad bixinta dalka, iskuna wadi kara xubnaha baarlamaanka ee siyaasad ahaan kala aragti duwan. Haddaba xildhibaan Cabdulla Cumar Abshir muxuu yahay marka? Anigu waxaan nahay qof dhexdhexaad ah, maskax furan, dhalinyaro ah, 9 sano baarlamaanka Soomaaliya kusoo dhex jiray, baarlamaan uu shaqeeyo aqoon leh, lehna khibrad fulin oo 5 sano xiriir ah oo xukuumadda Soomaaliya kusoo dhex jiray. Haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa in la helo jawi wada shaqayn oo dhexmara baarlamaanka iyo xukuumadda, ayagoon isku milmayn. Xildhibaanadana ay la xisaabtami karaan xukuumadda markaas. Waxaan noqonayaa qof aan iibsamin, mar walbana hortabinta siiya waxa danta dalka u ah oo ah ilaalinta haybadda ay leedahay hay-addan ugu sarreysa ee dalka oo loo yaqaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan marka muxuu u baahan yahay? Xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, maxaan u baahannahay? Haddii guddoon aad dooranaysaan, waxyaalaha aad ugu baahantihiin waxaa ka mid ah aad ku doorataan: 1, si uu u guto xildhibaanka waajibaadkiisa 3 dhinaclaha ah ee kala ah matalaad shacab, xeer dejin, iyo la xisaabtan xukuumadeed. Xildhibaanku wuxuu u baahan yahay in loo ilaaliyo codkiisa oo aan la musuqmaasuqin. Haddii aad i doorataan, waxaa idin ballanqaadayaa inaan aqbali doonin in hal xildhibaan codkiisa la qayaano. 2, xildhibaanku wuxuu u baahan yahay, oo aniga aan ka mid ahay, in soo jeedinada ay xildhibaanada sameynayaan ama mooshinada ay keenayaan ay waddanka ku hagayaan, in aan hoos la gelin oo guddoonka uusan dhihin mooshinka ma soconayo, in golaha aan horkeenno. Waxaa kaloo idin ballanqaadayaa in soo jeedin kasta uu xildhibaan guddoonka u keeno, in golaha laga hor akhriyo, laga doodo, isla markaasna aan hoos loo dhigan ama hoos la gelin. Waxaa kaloo u baahannahay, haddii qof madax ah oo xukuumadda ka tirsan ama hay-adaha kaloo dowladda ka tirsan, haddii baarlamaanka ama xildhibaan uu yeero, inuu baarlamaanka hor yimaado. Haddii aad guddoonka i doorataan inaan difaaco xildhibaankaas soo jeedintiisa uu xukuumadda ugu yeeraayo ama xubin kaloo dowladda ka tirsan, in baarlamaanka la horkeeno su'aalo lagu weydiiyo. Haddaan xildhibaan nahay, maxaan kale u baahannahay? Waxaan u baahannahay in naloo ilaaliyo xeerasaadkeenna. Marka waxaan ka shaqeynayaa in xeerasaadka golaha shacabka in la ilaaliyo, maxaa yeelay baarlamaanku xeerasaad uu ku shaqeeyaa oo si sharci ah loo hogaamiyo oo aan rabitaan shaqsi ah lagu hogaamiyo. Waxaan ballanqaadayaa in aan u ilaaliyo xeerasaadkooda oo ay helaan xildhibaanada sharafta leh iyo shaqaalahaba fursad tababaro oo ay ku fahmaan kuna bartaan dhaqangelinta xeerasaadka. 5, xildhibaanku wuxuu u baahan yahay inay helaan xuquuqdooda mushaar, gunno daryeel caafimaad, iyo mid amniba. Haddaba haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan ku dadaalayaa in la ilaaliyo haybadda xildhibaanka oo aan loo baahin in uu u hoos fadhiisto daryeelkiisa hay-adihii uu la xisaabtami lahaa. Qodobka 6 oo xildhibaanku u baahan yahay waxaa ka mid ah in aan lagu xadgudbin xasaanadda xildhibaanka, isla markaana ay dhexdoodana iskula xisaabtamaan in xildhibaanka uu ilaaliyo anshaxa xildhibaannimo. Si taas loo helana,
هذا قدوميه قدومي كحين كلا بعد إيه دورتان وحان كحولان دونا حبناها بارلمان كا قدي أنشح وآد وطيب بدن أقون بدن كرتي بدن أودنا أوله إن الدفاع حساندة حلباندة أيقنا كل حساب تمح حلباندة نحن هذا أنشح هذا waxaan rabaa in mar rabaa inaan qubada ku sii dheeraado waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadii aad ii doorataan waxaan ka shaqeynayaa in uusan noqon gudoonka kaliis baarlamaan gudoonka inuu kaliis baarlamaan noqdo oo aan ku shaqeyno rabitaanka aqlabiyadda baarlamaanka iyadoo la tixgelinayo lana isku dayayo in la qanciyo tirada yar markaas laga tirbato aqlabiyadda baarlamaanka markii laga hadlo tiriyar waxaa jirayso oo ah minority-ga baarlamaanka oo xildhibaano badan ku jira in tirada yar la qanciyo si wadan ogol aan u helno wadan ogol guud ahaan isla markaasna isfaham baarlamaanka uu ku wada shaqeeyo uu baarlamaanka dhexdiisa ka dhex dhaco intaas waxaa waaye waxaan rabaa inaan kusoo koobo khudbadeedii qiimaha lahayd ee gabneed waxaan rabaa inaan codkiina idinka codsado idinku matalo gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.